بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. ضمان مدى صوماليات ميلي توك تبع وحمدك السلام يا سلام تيسلام كاسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ووضيقي سليمان علي بلي هل كان ما انت وحنا دي كسيدا وافر ريمو وحنا دي سينا يا دردارن كي قدن بيي وحان لها الله يا قرحاجس وحان دون يا انتو الخي ودد قوش اي قادين آن لغل ليهن ان آن لغل ليهن بان دون يا كليب كان دمانتين شير غريا غارسية قوب كستا وليه غارسية قوب كستا وليه هلا شير غريا هلا شير غريا هلا شير غريا قوب قوب كستا يا جروب كستا غارسية وحيدوار كيسان وحان داوانا يا وحايم موغضا إن عدو أين نان الهين لينو تلمامي سلطان حسن بان هل كان كلاه الله يا سلطان حسن إيه وفو عقا كوقاتو وحان الله الله يا سلادين تمري ألولك إيه ساك هلي سلادين تمري ألولك صوف ألولك شيغانت إمانت هلي يبان دوري هل كان كالو وحان دي كدقة يا إن عن دريق قوش إيقر حجسمات قادي آدان كالليحا rubanta waa guuleystay wuxuu ku guuleystay dhigii raggiisu ku guuleystay maanta xurriyad buu ku nool yahay dalkiisii buu haystaa inta ka maqan wuu helayaa war reer reer uma dowlad weyn karo reer reer uma dowladayn karo waxaan leeyahay xasanow war reer reer uma dowladayn karo adiga iyo inta ku garab taagan inta salaadiinta ah annagu cadow aan rubanta la yidhaahdo ma lihin ربهانت عدو جيجا ماها صومالي عد عدو نويه مجرتو وحكيلي او عدو جيجا وي وروا انا بيحي يسلبان قال ايا انا كاهن ايا وحي عقو قاطع عدو جيجا وات شيغان عدو جيجا وامريا ارول اد انكوا اهين مليهن وحا عروتي نبرتان وحا عروتي نوشيكتان وحا عروتي نكبها لجلسان وحا عيالكي نوشيكيسان عروتي نوشيكينين arruurta iyada suldaan xasan oo waxa ugu sheekaynina waan maqlayay waad dhegaysanayseen suldaan xasan iyo intuu caga ku qaatay ee shacabkiisa ahaa ee la socday ee ugaaska iyo waxaa sheeganaya waxay ku hadlayay waa maqlaysay ina kaahin baan nagu tagna waxaana ku rihi ciidanka ka dulqaad ciidan hor labuu geeyay uma tay waxna ma gaarsiin karaan mana qaban karaan مالنت اي قوشو انو سو موقتو انا يسو سو ارصدان مريا الول انا يسو يمادان انا يسكو ديان انا ينقل لحيان ودادا قوشو وحاران قل حاج سوحان دكوتا دارميا ور هلقن كهلكا كسعودا قربة شوغو ونوحا نف ايا دقالا احيسان كوتا غيرا ولا دوستاق قودا شوغو ونا وقادا غير وحيسكي عليا guushii maanta waddadii guusha haysaan waddadii gobolnimada haysaan waxa aynu ka hadlaynaa war waa karaamadiinni waa dignitigiinni waa dadnimadiinni waa dalkaagii shan gobol baad somalilan ka digtaa shan gobol markaasaa lagu yidhi markaasaa lagu yidhi noo talinaysid markaasaa lagu yidhi laguu joojin maayo laguu joojin maayo oo saleybaan gaalo dhaybar sita odaygaa gaalka ah oo dhaybar sita iyag furaygii xumaayee ina bixaynu ogeyn iyo ina kaahin kaasanka weynli kuulaadan lagu joojin maayo dan baa laysgu joojinayaa dan khasab baa laysgu joojinayaa ninna laga baryi maayo inuu gaadhiga joojiyo ninna laga baryi maayo intan la wada lahaado ninna ka baryi mayna degaankayga iyo dadkayga aan ku talino nin waliba qoobadiisii iyo xaafadiisii buu tegayaa nin waliba qoobadiisii iyo xaafadiisii buu ku dambaynayaa waxaan idin kala dardaarmayaa oon maanta u soo galay waxaan arkayaa jariimadihii ay dhigi jireen ee ay isfiraarin jireen ee ay dhinac salaadiin iyo qurun isku soo urursan jireen ilaa kii yaraa sharci ay tamayay ee ciyaalka ahaa ee suldaanka sheeganayay ayay wateen waxaase mar alla marka ay arkaan gaxajis oo guusha wadadii guusha u dhaqaaqay waa dabeecad ay leeyihiin inay soo ursadaan waa dabeecad ay leeyihiin inay
isku dayaan inay wadada guushii naga lixiyaan maanta wadadii guushaynu qaadno wadada guush waa maxay waa inaanu gacan iska celinna gacan inaynu iskaga celinno war muuse bixi waana qaanna waa fulay wallaahi waa fulay wayna kaahin waana qaanna wallaahi waa fulay wabillaahi inaan rag ka fulaysan hooyo dhalo waa laba fulay salamaan gaal baana qaanna odaygaa dhaybarka sita waa ninkii shalay war raggani waa raggii 94 war raggani waa rag cuqudad iyo xaqdi iyo xumaan iyo cillad iyo xanuun garaaj saqaba war raggani waa kansal waa wasad kansala oo ku dhex taala soomaaliya waa wasad kansala oo isaa ka dhex baxday cuqudad iyo xumaan iyo xasad ay garaaj suqaan baa halka gaarsii kuwa maanta aad leedihin waa madax ee dalka guurti baanu kanay war guurti baanad annaga noo ahayn oo annaga madaxweynaad noo ahayn oo annaga wasiirada magob baan noo ahayn oo annaga cidno talisaa ma jirto nin waliba dalkiisii xaafad isugu talinaya idinka waxaan idinku hadda daarmaya waa mid qura yaan dariiqa guusha ee aynu qaadnay ee aanu 5 sannadood 7 sannadood kasoo shaqaynay yaa laydinka leexin 7 sannadood waxaan ka shaqaynayay halka ay maanta gaadhay baan ka shaqaynayay 7 years baan ka shaqaynayay 7 sannadood ayaanu marka fadhiisan af iyo adin iyo maalba ilaahay mahadi weeye halkan doonaya inay maanta gaadhay ilaahay mahadi weeye in garxadsi na soo wada gaadhay oo halkaanu maraynay 7 sanno ka horay soo wada gaadhay mid baan diishaygaa dhallinyaray masiirka lagu ciyaaraya waa masiirkiina annagu rag waaweyn baannahay konto jiraannahay noloshayada qaybtii badneyd waanu dhammaysanay kuwa ina hor fadhiya islaadiinta sheeganaya iyo kuwa siyaasiyiinta sheeganayana waa 80 jirro iyo 70 jirro cimrigooda wuu dhammaado 5 sannood baa uga hadhay yaan lagu ciyaara masiirkiina yaan inan yar oo habar jeclaa inan yar oo habara walay maxaad samayn kartaa ku oran yaanay kuu faanin maxaaday kugu faanayn dhiiggaaga maanta ku xoreen ciddaad iska xoreynaysa waayo madhulbahantaa war madhulbahantaa wax inagu leh war madhulbahantaa inagu cadowa maya shalay wuxuu yidhi cadowgii somalilan baa ku farxay isagoo dhulbahanta sheegay annaga dhulbahanta cadow noo maaha dhulbahanta iyo garxaj sadaanu nahay waxaanu leenahay common enemy baanu leenahay same enemy baanu leenahay isku cadow baanu leenahay waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka dhulbahantaa tirsiba ma wadaagno laakiin waxaanu wadaagnaa dal iyo dad waxaanu wadaagnaa dal iyo dad waxaanu wadaagnaa dhaqan waxaanu wadaagnaa diin waxaanu wadaagnaa soomaalinimo waxaanu wadaagnaa daris waxaanu wadaagnaa abti iyo isu seedi iyo isu ilmaadir baan wadaagnaa iyo habar wadaag baan wadaagnaa intaasoo dhan baan wadaagnaa dhib ay nagu hayaan ma jirto cadow nooma aha rag la dulmay rag la dulmay oo guryahoodii loogu tegay oo caruurtoodii la laayay oo shalay salebaan gaaliya ina biix laayeen wey waryaa laayay caruurtoodii 500 in ka badan baa laga dilay waxay maal lahaayeen baa la dumiyey way iska celiyeen xiniyay sheegteen dibadday ka dhigeen war ragga halkaa maanta maray islaadiinta ah iyo kuwa siyaasiyiinta u ahay salebaan gaal iyo ina biixi iyo ina kaahin waxa ay 20-kaas sannadood u dambeeyay ka shaqaynayeen sidii ay garxaj iyo dhulbahante u layn lahaayeen waxay cadow u yaqaanaan dhulbahante waxay cadow u yaqaanaan garxaj ninka noocaasi markay maanta dhaqaaqdo ee ay wadadii guusha qaado ee ay fatadu haan leegaato ee ay noocan noqdaan inay ku leexiyaan oo go-a soo lulaan oo riwaayadooda dhigaan oo carabka laalaadiyaan ha ka aqbalin suldaan xasan mid baan leh suldaan xasanow adiga iyo inta kula socotaad cagaa ku qaadato orodo inanka yare aad adeerka u tahay ee suldaanka u tahay ee afka qalalan leh ina biixi u tag isagaa dadka laayay isagaa dhulbahanta xasuuqay isagaa dalka duminaya isagaa dembi kasta geystay isagaa criminala horta intaad annaga noo iman isaga qabo haddaad buurta timaado ballan baan kugu qaaday in hog lagu gurido hog adiga iyo inta kula socotaa haddaad buurta timaadaan ballan ilaahay baan kugu qaaday in hog lagu gurido waanad ka soo noqon ha isku tegin baanu ku leenay waanu kaaga digaynaa ha tegin ma tegi kartid inta aanad buurta tegin odayga aa ilmaadeer ka tiina madaxtooyada fadhiya u taga adiga iyo intaad cagaa ku qaadatay aa askarta ku ah ee a kan gugaaska sheegta iyo kan yare ciyaalka ah halka ka nacnacle iyo war orda u taga adinkaa kaa u shaqaysaan u taga kaa u shaqaysaan annaga maxaa naga soo doonaysaan
maxaa naga soo doonaysaa anaga iyo nimadeeda ka doonaysaa maxaydi ka yaalla ma dalkay haystaan mayiga dadka laayay mayiga awood sheegtay mayiga doorasho qaban waayey war orodo odaygii odayaashiinan waxaad ku leedahay inaan kaahin wiy maqli waayo ciidanka lu dulgay waan soo leynay ciidanka wax alla waxa kale ay hayaana khasab baanu kaga dhigaynaa khasab baanu kaga dhigaynaa hadda way maqashay way maqlaysaa soo maaha marka waxaad yeelaysaa waxaan idiin sheegayaa idiin dardaarmaya oo aan garxajisow idiin dardaarmaya oo aan idiin dardaarmaya war waxaan ku uri halganka maanta socda ee aynu bilownay waa waddadii guusha cadde gudaan shuqul kulahayn labada xusbi baan shuqul kulahayn salaadiin baan shuqul kulahayn cid wax inu ku darsatay baan jirin sharaf iyo karaaman inuu haynaa cadde gudiyo gudidiisa sharaf iyo karaaman inuu haynaa labada xusbina sharaf iyo karaaman inuu haynaa waddadii ay qaadeen ee tobanka sannadood inagu hogaaminayeen ay lahaayeen guul baanu ku gaadhaynaa waa tii hablaha beerka laalka naasa laga dhacay hergeysa waa tii iyaga gaadhiga la jirsiiyey ciro iyo cali waraabe waa tii gawaarida la jirsiinayay suuqa hergeysa bartankiisa waa kii cadagude cadagude oo sharaftii iyo karaamadii garxajis huwan oo ninka keliya ee dhaqanay ku daba fayshanyiin ah isagoo gabadhiisii la socda inta gaadhiga laga soo rtay la silsiladayay inta gaadhiga lagala soo degay oo xitaa qulunkaa qulunku dhalay ay ka xishoon waayeen ninkaa xaaskiisu la socdo intii hargeysa kaga soo dhex rogeen gaadhiga ayay silsiladay oo gabadhiyo gaadhiga keligeed dhex fadhida lagaga tegay waa waddooyinka ay lahaayeen guul baynu ku gaadhaynaa inama khuseeyaan halgankan qayb kama aha waxba kumay darsan hanti kumay darin dhaqaale kumay darin tala kumay darin raalli kama aha laakiin waxa aynu guushooda doonaynaa waayo waa iyaga kuwa xisbiyada wateynu guushooda iyo sharaftooda doonaynaa kuwa gudiyada iyo sharaftooda doonaynaa laakiin waddada ay raaceen ay qaadayaan waa tii gunnimada waa tii gunnimada waynu soo aragnay haddaynu hore ugu guulaysanada ii sheeg ayladii horeyn ugu guulaysanay miyaynu ku guulaysanay miyaynu ku guulaysanay waddadii cadagudiyo xirsi iyo faysal nala qaadeen mise waxaynu ka qaadnay magax xumo iyo karaamo xumo waa taa ogeydeen shalay suldaal xasankan iyo kan waaska sheeganaya iyo afartan is soo urursaday ee salaadiinta ah ee jeegaanta ahi shalayto markii taayirka lala dhacay ee gaadhiga la jeersinayo cabdiraxmaan ah markii toddobada inan laynaga dilay ee qaar iyagoonoo talaajada lagu riday ee lagu baktiyey hargeysa way joogeen guryahoodii ka mashxaradayeen oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi oo aniga dhaartay way ku faraxsanaayeen waxay lahaayeen waa kuwa qoladii garxas taratarab u aasanaya dadkoodii iyagoo weer cas xidhan maxay maalintaa waxu qaban wahayn maalintaad meydka aasanaysay uina bixilaayey ee toddobada inanee dhallinyarada ah xaggay joogeen maxay u soo bixi waayeen maxay u hadli waayeen maxay kula tacsiyadeyn waayeen maxay arrinka wax uga qaban waayeen maalintaa way ku qosliyeen maalinta haddii maanta dagaalkii ka dhacay buurta garxajis ku dhiman laa oo la layn laa wallaahi baanay maanta soo baxeen wanigaa wallahii idii maray haddii ragga dhintay maanta iyo ciidanka la laayay uu ahaan laa ciidanka garxajis ee xoogaga wallaahi baan ku dhaartay inaanay maanta hadleen inaanay soo baxeen inaanay waxba yidhaahdeen way faraxsanaan lahaayeen guryahoodii ku jiri lahaayeen iyagoo ku naaloonaya waa taa la laayay maxay iska celin karaan war inan yar oo dambe yuu ku oran garxajis dhallinyarada la hadlaya inan yar oo dambe yuu ku oran hargeysa dhexdeeda iyo burco maxaad samayn kartaa tus waxaad samayn karto haddaa wax kala garan weydo kabraca kuwa jooga toorri ku kala go toorri ku kala go inan kacaynkaa ku dhahda burca dhexdeeda iyo hargeysa midi ku kala go wax iska celiya dhignitigiina iyo dadnimadiina ilaashada halkii u dambaysay maraysaa war inanka aa dhashaan kuu sii dhala dhuuxaaga ku jira boqol sannadood oo gunnimaha u qaaday lixile koodbuur haragwaafi maxamed cali inam cali haaruun huu is huu labaatan jiray ahayn markii halkanka ku jiray shalay baanu ka dagaalamayna anagu halka maantana qurbajoog baanna maanaan lahayn ka qurbahu kaalay ka qurbuuna darajo dhaqaalihiisa iyo awoodda wuxuu ka qabanayo qabanayaa ka gadaana halkanka gacantaa looga baahay maanta nin kasta oo jeegaan ahaa futada ahaan leeg
runtaan di sheegay xaqiiqadan ogey waxay u haysteen inaydan waxba sameyn karin waxay u haysteen inaydan dagaalami karin waxay u haysteen inaydan iska celin karin waxay u haysteen inay idi gumeeyeen laakiin maanta xabad baa laabta ka gelisay ha ka leexanina wadada guusha haddii uu cadda guda yimaado buurta yimaado god kurida hadduu sultan xasan yimaado god kurida waa ballan inaan nin oday halkaa kasoo geli karin wadada guushana ilaydi ka leexin maayo revolutionkan cidda iska lehi waa dhallinyarada iyo mujaahidiinta iyo qurbajoog inteennaa saale waynu wadaynaa waa wadadii guusha ina biixi iyo odaygaa gaalka ahee dhaybarka sitaa xabad waxaan ahay ma yaqaanaa shalay maxamed xaji ibraahim ciyaal ilaahay naarta ku fogey markii uu xajis go-aansaday inuu la dagaalamo magaca bay u yeeraan waxay yidhahdeen halyay buu ahaa somalilan buu dhisay muu dhisin somalilan jeegaan buu dhisay berberuu sameeyey laba kastan buu sameeyey sistemka maanta ay haystaan waa ninka sameeyey ilaahay naarta ku fogeeyey waa isaga wey runta haddaad doonayso waa ninka waxaa halkan dhigay waa ninka shalay u yeedhay labada nin ee u dagaalamaya dagaalka burcuyo hargeysa ka waday yay ahaayeen saddexda nin ee maanta joogahay saleymaan gaal wuxuu aha ninkii burco dagaalka keeday yayidhi laba saacood baba soo xidha waan buufinaya gaxaso waxaan soo qayaa ina bixi wasiirka arrimaha guduhu ah sida wasiirka maaliyaddu ah ina kaahina taliyaha qaybta 20-aad ee burcuha waa kuwii raggu waa raggii goobtuna waa goobtii dadkuna waa dadkii mid baan doonayaa inaad isgaarsiisaan war innagu cadow dhulbahanta la yidhaahda ma lihin cadow inooma aha cadowgeennu waa beelaha iswata ee saleybaan gaal iyo ina biixi hogaaminaya iyagaynu laynaynaa iyagaynu iska celinaynaa iyagaynu sistemkooda iyo nidaamka ah haystaan duminayna iyagaa ku cadowa somalilan cadowgeeda somalilan cadowgeeda somalilan cadowgeeda waa kii caruurtooda waxay ugu sheekeeyaan dhulbahanta iyo garxajis baa idii cadowa waa lagu ababiyaa waa lagu koriyaa waa lagu weyneeyaa adiguna ogow cadowgaagu waxa ku kaaxin abtirsiima ma shaqayso innaga sheekh isxaaq baa inalalay iyagana isaaq baa dhalay kala aab baynu nahay innaga sheekh iyo sheekh isxaaq baa dhalay iyagana isaaq baa dhalay isku aabaa manihin waxaan isma naqaan war waxaan ahayn wuxuun baan idiin sheegaya war sistemkana wuu wada socdaa suldaankooda iyo kaahinkooda iyo biixigooda iyo saleybaan gaalkooda wadarkayseen malcaamadii saleybaan gaal samaystay ee odayaasha u xidhanay fadhiyeen ee waalanay waarkaysa wixii laga dhaxlaa warma kuwaasaa wanaag inoo soo wada warma kuwa guurtoodii wada halkaa taagan tahay ee ay leeyihiin dalka waxba kama jiraanba wanaag inoo soo wada ma kuwaasa inuu wada hadal geli karaa ma kuwaasaa inoo iman karaa xabad baynu ku qabsanaynaa waanaan idii sheegaya maanta maalin ay ka jilisan yihiin wallaahi baanay jirin waxaan idin leeyahay inan bixiyow iyo saleybaan gaalow ciidanka jooga gooj cadde xagga dambaanu kaga dhufanayna war bal markaa qortoo meel dhigta weliba intaa u goysaan intaa u gudbiya waa barnaamij ciidanka gooj cadde jooga wadada loo soo mariyo dhaawaca iyo taraashika loo mariyaba annagaa degano garxajis oo wada sacad yuunis ballan waxaanu ku qaaday marka dhulbahanta xagga hore kaka dhufto inaan luftada kaka dhufano oo aan midka bixin ballan baanu taa ku qaaday bal inaad ciidankaad ku faanisa gooj cadde jooga joogi karo inta garxajisna way iskaayo soo dhiibo annagana soo raaca inta kalena ballan baanu ku qaaday inaanu laba aabur inaanu gelinno oo marka dhulbahanta ku dhufto annana aanu dabada kaka dhufano dhulbahante mid baan faraya dhulbahante halkan fariin baan uga diraya dhulbahanta guul baa dooneysaa sooma waa guulaysateen laakiin in yar baa idinka hadhay inta idinka hadhay baan idin sheegaya berigaanu la dagaalamayna siyaad bare dowladdii maxamed siyaad bare qoladeedaysaa markaanu burca iyo hargeysa soo galay ee qabsanay kumaanaa guulaysan ilaa hawiye ka bilaabay xamar nagamay bixin ciidankiyo kumaanaa guulaysan haddaydan faramaha kordhin oo aydan technicality dagaalka aydan bedelin guulaysan maysa intaa gooj cadde nimanka hogaga qatay dul tubantiin ee aa caruurtiini ku dhimanaysaa ku laynaysaan ka daaya war ciidanka buu hoodle faran ka sameeya qorilugudya buu hoodle faranta qorilugudya buu hoodle sameeya
ciidanka gooch aad jooga kala baran kaas imanaya nin waliba futadiisu badbaadinaya marka halka timaadaan halka ciidanka jooga waa habar jiclo garhajis iyo in yar ku daro habar waliga saad musa iyo gidbiirsi maalinta aad fanta furtaan halkan ay u soo fadhi gooch aadana uu fududaanaya in oral laga soo baxo ballan baan anaguna ka qaaday inaan xagga dabka ka galfano hadda u haystaan hadda u haystaan hadda u haystaan halganka aanu galay ee garhajis inuu ka saameyn yaraanayo class aanood iyo rubaante uu ka saameyn badanayo waa rubaante koon u degan yahay dhinac qura kula dagaalamaysan laakiin anagu shanta gobolba waanu degnaa hal mar baanu ka wada bilaabayna ciidanka buurtuna buurta ku jiri maayo hargeysu ka degaya wallaahi inaa bixi gacantaanu kusoo dhigayna kuwa qabanaya waa iyaga ninka noogu imanayana waanu arki doonaa hargeysa aanu ka bilaabaynaa berber aanu ka bilaabaynaa bur aanu ka bilaabaynaa ceergaab aanu ka bilaabaynaa meelba aanu ka bilaabaynaa isi soo raaca sidaa hore 4-9 isku soo raacay isi soo raaca waxba annaga hal yaco ha noo ciyaarina waxba annaga kulba sultaan xasan ha noo soo dirina war waxaan ku rinayo isi safeeya iskeen siiya annagu wadadi guushaanu haynaa sistemkan ina bixiyey iyo saleebaan gaal oo cuqdad iyo xanuun iyo cilad garxajis qaba inta aanu ka duminayno wallahi baana nasaray taasaan dii sheegaya idinkana mid baan idin sheegaya garxajiso hal mid baan idin sheegaya maanta waa caraysna waxaan arkayaa in nama la leexiyey war cadda guda buu waxba ku darsaday guddidiisu halgankan maya af iyo adin iyo talamidna kuma leh labada xusbu waxba ku darsadeen maya siyaasaddii iyagu ay nagu hagayeen ma ku guulaysanay maya waa tii gaariga la mariyey ciro waa tii 23 kaabood la gurtay leelag tegey maxay ahaytay leela tegey may dhicin taadawadii maxamed siyaad bire nin tuuladiisa la tagay habla kale 23 inta laga qutay waa tii leeltagay maalkii waa tii hablaa beerka laga laadiyey waa tii isaga baabuurka la mariyey waa tii cadda guda habeen madow isagoo gabadha socota gaariga lagala degay waa tii nooc aan noocba ahayn hablaa nooc aan la sabayna ma jirto miyaynu guul ku gaadhnay miyaynu ku guulaysanay maya kumayna guulaysan wadadii guusha maanta ma hayna war ninka raga ilaa aad iska celisaga guulaysanaysid waxaan aad uga caroodo saaka isoo geliyey markaan dhegaystay kilibkii sultaan xasan iyo 4 dabadhilifka ahaa ee habar awal u shaqayn jiray wadaba tahay oo leh innamadii baanu buurtaanu tagaynaa ina kaahin baana diiday ciidan buu soo dhigay waxaanu leenahay makana baaq baanu uma tegi karaan uma tegi karaan nabad kama soo qaadi karaan waxba kama bedeli karaan ina bixi waa furay xabad baynu kaga bedelaynaa isaga iyo ina kaahin ba xabad baynu kaga bedelaynaa hadday reerahood soo raacayaan iyo hadday ka harayaan waa inoo iyo wax iska celin qurbajooga farin baa faray ninka garxajis ama inanta garxajis oo qurbaa fadhida ee maanta hantideeda bixin weyda hadhowyay magac iyo taariikhdeedii markaa meel ku qorta isgaarsiiya inanta iyo inanka garxajis ee qurbaha ku nool ee maanta waxa ay haysa dhigi weyda yaani berita guul iyo magac wanaagsan iyo taariikhdeedii inanka maanta hargeysa iyo burca iyo ceeri gaaba jooga iyo ood weyne iyo sallaxlay iyo maanta arrinkaa dagaalkaa qayb ka noqon waaya yaanu taariikh wacan iyo magac wanaagsan diiday inta calooshoodu shaqaystayaasha ah ee dayuusyada ah ee hablahooda beerka lagu laaday ee ka raallida ah ee calooshooda u shaqaysta ee hudheelada hargeysa farfadhiya iyagaa ugu horreeya ee waa halkii oo foreene laaya shalay waxaynu sidanay siidhi siidhi baynu sidanay nabad baynu wax ku doonay cirra wuxuu nagu yidhi qoryaha dhiga isagayna cala waraabe qoryaha qaadanina wuxuu nagu yidhi qoryaha qaadanina siidhi baynu wax ku doonaynaa nabad baynu doonaa siidhigaa qaata buuri siidhigii baynu qaadanay diid waa bal xabad baabalayna la dhacay nama yar rabaa ma jiro saddex xabad inala dhacay meydkeena nu guranay markaynu aasanaynay suldan xasan uu jooga halkaysa iyo 4 caada qaate ee waasiyada sheeganaya ee ku daba nool ilaahay ka soko iyagu ay leeyihin addoommada ah waa ay ku leeyihin shalayto may hadal wallaahi baan ku dhaartay guryahooda iyagu qosnaya fadhiya wallaahi baan ku dhaartay oo ay lahaayeen oo watala laayay maxay markaasa haddaad lahadasa wuxu qoranaya adeer siidhi baad siyata maxaad qaadaysa siidhi baan sitaa maanta siidhigiina suug baan ku bedelay
إيهنا أوف ورين بانكو بدل وعندنا بركة كور إيرو أوف ورين بانكو بدل سيريجين السوق بانكو بدل هو بارود وإنو دقال وإنو علاد وإنو حبط نينكست أو سيستم كا كتر قبيل كدونها أحد نينكست أو سيستم كا كتر أو أسكري أوه أو زرقال أوه أو حبط أو ستة أو إنوي مادة لكتين وليك وطرين هدو قرحاتسي هدو حبرتش عليي هدو عربيي هدو أيوبيي هدو كديش كداشي هدو حبر أوليي وحو دونها أهادو وإنه مجين وإنه ديلينا نين كاستا أو عيدان كا إيدا سيستم كا فواحش كا إحن كمدا وإنه ديلينا قارباك يلي ولقى ديلي وحبرتش عليو هاكو كينا قولي قوسيتي حاد قولي قوسيتي سو ليه جيجي ماها ina digayga daadiso yad qoriga soo qaatay somaha wallahi halka meel ahayna ka dhufanay wallahi goota waxaan idii sheegayaa dhalinyaro dhalinyaro idban idii sheegay maanta sidii nin weyn uma hadlo si kulul baan wal way waxaan ka xanaaqay oo igubaya qaar baan maqlayaale cada gudiyo baan nabad la wada cada gudiyo nabadooda la walaaqdan حسبيه دوحه وده هلا ولا قدر إيه أنا وحنا لا ورانا وحنا قادر لا هقدر تقام أمسنو سيد هذاك وأمسنو وحبا مسك علينا إنما اللي حين كران سلطان حسن بان إن اللي حين كرني يوحه ضبكوك عقوق قاتو عدك جود إيه وحه جود عقلك قاتي سعدين تودن اللي حين كرني هل كان كريم ما خصيه وحبا كمالة إن جا وضنا إيه كان تجي كرين ورطة إسكدي عاد كلام منه وما أكلين وحرق أيضا وحرق هل كان ninkii halganka qayb ka noqonaya ayun baa loo ogol yahay inkaa debad iyo gudawaan isku ogni maanta waxaan ku farxsanahay oo i farxada runtii aan aad iyo aad maalin aan ka farxad badanay waqtigan ku jiraa ma jirto waayo guush aan doonayay 7 years allah war iska celiya wax war waxaan waa xamas tugaagon waxba idii ogolayn war dadnimadiina iyo qofnimadiina iyo reernimadiina ka xuyeen war xabad bay wax ku leeyihiin maanta layla qaatay maanta layla qaatay waan hambalyeynayaa oo fureen iyo dhammaan ciidamada halgamayaasha ah ee Soomaaliga ku jira halgamayaasha halka ku jira ee garxajis ee xoogaga gacan liba xig garxad soo hambalyeynaya dhalinyarada ku sii socota waa hambalyeynaya nin walowna gaad geeridu marbay nolosha dhaanta inaan yari ku yidhaahdo maxaad iyo maxaad qaban kartaa iyo inaad adigu tahay maxaad iyo maxaad qaban kartaa hoos eegto keebi ku jirtaa dadnimada war sidu inaan yaro 30 kilomitir tagaa ku yidhaahdo maxaad qaban kartaa adoo shanta ka walbadaga dulqaadka way naga dhammaaday ammaantii layna ammaan jiray beentaad way naga dhammaaday cadow aan ahayn nimanka bahaa'i door ee marya aloolka ah ee suuf aloolka ah ee jeegaanta ah ee afri sadokiis loo dambeeyey xumaanta iyo xaqdiga iyo cuqdada garxad isku jirtay ee hadalka xundhaha maaga caaya hablahooda cay u qora wax kale kama shaqeeyaan wax alla waxay ka shaqeeyaan har iyo habeen waa muxuu garxad iska xanaaqayaa maad ku tiraada waa ku baabriista maanta inay ina soo baroortaan oo baroor nola yimaadaan aqbali mayno muxuun baan idii ka digayaa laba qodob waan idii ku celinaya ilmaada reyaal halgankani ma khuseeyo cadda gudaynaa waxba ka dhagaysanayn iyo gudidiisa iyo salaadiinta midna waxba ka dhagaysan mayna waayo halganka qayb ka ma aha sharaftooda iyo karaamadoodna waa ilaalinaynaa waa odayaasheeni maalinta ay timaado wada hadal iyo nabad iyo say wax ku doonayaan aynu bislayno ayn iyaga soo diri doonaa laakiin halgankani ma khuseeyo halgankani waa revolution dhalinyaradu wadato oo aad ku doonaysaa maxay dignitygaagii aad bari ku noolaan lahayd ka dhintaana cis iyo nolol buu uga tegayaa ka dambeen nool isna aakhiru ku jana tegayaa nin halgan kasta iyo gobonimo kastoo la helo dhiigrag baa lagu helaa waxaad u dhimanaysaa inka kaa dambeeya gobonimo ku noolaado waxaan idin leeyahay waana idinkula dardaarmaya halgankeenni waxba yeeli mayso hadday ilaa maanta sultaan xasan iyo cadda guda shiraan hadday wax kasta isla qaataan waxba ka bedeli mayso midhkaa aniga iga qora waan anigu ragga wada baanahay
أود رجع فريان هاي رجع حوجا قال كأمان هاي وحنا دي شيء يا ما هو حنا سكلي هاي وحلا وحي كبد ليس هدي جود ذكر حد سمعت هذا شو والنبض قاعدته وحبك كبد لي ميسو ويا ما مخ سيسو أفك أيكو هلا أنا هدي ما أنت إذا دان نبض بانو قاعدنا وحلا وحي كبد ليس مجرد ويا إيجو ما يسمين شغل كمالة مخ سيسو أنت ترى هلا هلا حسبي هذا هل كهينك تشوفه هل كنترك باوتا مجاهدين باوتا ريفولوشن دان يرى باوتا قرب تشوف باوتا كانت المسكسين برتا اي نتشوغن يالي نغليه وحان ادي اوغاي ان كون يشن بقول كبدن رغم ما انت هلكا كجرا ايي وحان ادي اوغاي نوع كست او لوو دغلم ان واخ بينا كمقري وحان ادي اوغاي اني نغول هلكي اوغو ويد غانت كوهين وحان ادي اوغاي اني هل مالين كودا بلابي كرو الا ايري غابو يا هرغيسا يا بربر يا برو والله هل مالين بل كودا بلابي كرو فور وان داي والله هداي نو بلورا مانت إن الصومالي لان لبا معلومات أو تبسيط أغراني. It within 1 week ولو كان غبي بس هو يقدر يدري. شري ميسو الصومالي. What the end of Somalia. دمات كي الصومالي لان قاعدين يا كوهيم. نين كبري وضيرو كبري. هي مت داي برسيتو كبري. وينو إجنا. سليمان قالوا. سليمان قالوا. وينو إجنا. إن هذا هلك أشكر أشكر على كرسي. وات حارك قلنا قطعه كمل عليه سو. إيه نمسك كائن لو وينو إجنا. إن كاهينو ندل فري فري دار شري ما كبر عقارق على قاعد قادم لبيس سقاش كي إلا بده إلنا يرنا كاد تشين الحركة سيدي نسوي اللي قدرتشو ما أذكركم أي قانا لبدي إلنا شريها استان كبر عق قارق اللي كروس كا كا قد تشين إلا قول إلا العق واحد سيتي وانا جيت هجنا فري فري كلا كنا أرد كيس سيدي سلا صبري ما أذكي هاي وان كروش يجي warnimay yahow hal qodob baan ku cilinay hal qodob baan ku cilinay waxaan soconayaa waa wax inagu aanu gacanta ku hayno waa wax dhalinyaro leedahay war revolution maanta waad arkaysaan ninkii shalay lahaa maxaad sameyn kartaa siiri umbaad sidataa maxaad qaban kartaa inuu maantaba isku kaaji waa arkaysaan إنه يوحى الله وحي سودان شيغان يجيغو ياعيا ميديا سوي استاقي والله كيسا حداد انتا انكا بدا قوسي سميسا تكونتن غاري كبتو بقول لك كدشا محادو مرانيسا ولانو كدرين انتا سيكو فريين اتا الكودو وا انتا حدا يسليهين او اي سليهين وحما مقاما كران بلان الهي وحانو كاقادني انه يبرعو اريقابو قوش عده عينبا هرجيسة إني محل مالي وده قلش إلى عرقة ميركز تقو عن ساق وده دقنو إني كبل عبال طبعا بلق وخارس كسوك عنه قوش عدنا ده هو يكوف عنا يانو يعني نينك محي قوش عدد ده بدي سانا دقن والله يبان كل دارتيا هدي عن أطوان قاري قليو حق دبك قليو ناني كفر ليان نين إنان كفر ليان تقوش عدد فرد لابا آب بروحانا هين والله إنان قلني وحلا وحساد عمر يلا وقت شري وح إنه وقف فضت إنه جو إنه نمشان جب جيت بمن مارن كرقنا وحبي نقول معها إن بدم بين نو دوري تولي ما ينو أجنعي ولا لي ما ينو أجنعي إساق يو حلق الشكين ما ينو أجنعي إيه جونا مركين سياد بريد دول دي محمد سياد بن الله دجالني إيه عين سومال لان كيف صنعي إيه جونا إنه جيت بمن وقف فضت فرس قاشك حامسية دوم نجح رأيي إلى كود يرلا كود ولا كرباتو وجنوي جنوي جنتنا حبض بيوح كلاد جنتنا حبض بيوح كلاد وحنا دلالي يلا يدي ما تشيلها بابين نيمك لا يدي هذا ربعان تيسكو عدو بينو لنا ويا عدو جنو دلنا واتشي كان لبدي النار غير أي عدو يقانن عدو قد جودها أي عدو قد تبت ما أنت وين يسكاشرينا تقال كنا مربين ودرزينا لبدا بيلوت يوحى عجا كو قاتانا بيلي ما بيلكو فلان والله إنا نكبحي وإنو عراد وإنو دقال وإنو حسكي إرين هاو بقينا عدد قدان إينا نوستاجرين لبدا حسبينا نوستاجرين سلطان حسن كرد بالله حيا وحنا ودان نوستاجرين وروا إنو حسكي إرين أنا قرى قربتشو قرى هل مر بانك وضا دارمية وضد اللي دي سمرا يوا قرنسا إنا انت إيه إنا نكجر حاجيس إما انت هنتدي سكوب بحنوا يو قربتشو قو
adeer gubnimada hadii tabahdi diin ka xisma kan maanta lagu baahay jeebkaaga waxa haysan dhig lacagta waa la cunaa waa baxdaa maanta loo baahay jeebkaaga oo kaliya intaad haysan bixi toban bixi shan bixi kun bixi laba toban kun bixi war nin walba intaad wada bixinno naa ku eegin inaan ku eegin isku xoreeya maanta antidiin rag halkaa galay ku shubana qara dhalinyaradana waxaan leeyahay waxa la idinka baahaya waa maxay waa inoo iyo gacalibax waa inoo iyo gacalibax nin kasta oo miyi jooga ilaa iyo hawd iyo moholin iyo waxaan dalay wardiyaa grooba nin walowba safayso nin walowba safayso waxaagi taasaa inoo ballana waxa inoo ballana inaynaan cidna ka dhagaysan nabad khiyaama ah waxa inoo ballana inaynaan suldaan xasan iyo marmay alool dhagaysan waxa inoo ballana inaynaan cadde guda iyo cirre iyo faysal midna aynaan dhagaysan waddo guuldarra abayna marinayeen guushaynu doonaynana iyagaa hogaamin doona cadde gudaa hogaamin doona cirraa hogaamin doona faysal baa hogaamin doona laakiin waddada ay marayaan waa garda jeex waa waddadii gunnimada waddadii gobannimadaynu haynaa ee guusha dhulbahanta waa guulaystay quri caaradii iyo xabad baa guulaystay inana quri caaradii iyo xabad baa guulaystay isgaarsiiya laba xaalaynu kala qaadanaynaa laba waajibaad gudaha ragga joogow waa inoo gacanlibaha waa inaydaan dhagaysan cadde guda iyo waxaaga ku qaato waa inaydaan dhagaysan labada xusbi midna halgan kan xitaa eray kuma bixin soo xoogagaal kama ihi wan waar kuma bixin hanti kuma bixin dhaqaalo kuma bixin nin garxajisa qori uma diyaarin go-aankiisana yeelan maayaan iyo natiijadiisa raggii ka shaqeeyey baa yeelanaya ragga hogaaminayay baa yeelanaya oo fureen baa goynaya isagaana ku bedelay taasaan dilay waan ka dadaarnaya ni ha ku niyo jabina cadde gudaa la shiray suldaan nabal hoox ha ku niyo jabina salaadiintii jeegaantu cadde guda la shiray wax la qaatay ha ku niyo jabina afkiisu muu kala shiray way wada qadeeyeenun go-aan uu wax ku bedeli kara cadde guda ma laha iyo gudiistoona revolutionkan awood uma leh mana bedeli karo waxbaa ka dhagaysanina war ragga ina jabiyey war ragga gunnimada halkaa inagu mariyey war ragga halkaa aynu ku gaadhnay isaga iyo xusbiyaduba magaxumada ina haysata tobankaa sano waxay noogu wacan gudidaa garxajisiya labadaa xusbi iyagaynu doonaynaa inay guul gaadhaan wax odhan maayo laakiin raaci mayna wadadooda martabiyay inaga leexin wadada ka digtoonaada ku xidhnaada halganka naf iyo maal ku bixiya ka gudahowna nafta ku bixi ka dibadowna maal ku bixi maantaynu haynaa wadadii guusha yaala inaga leexin yaan laynoo shirin waa khiyaamo shirka maanta uu soo kaxaystay salaadiintaa maryo alool shalay markay wax kasta inagu dhacayeen guryahoodii ka dhexeysaya way ku faraxsanaayeen markaynu meydkeena tobantobanka aasanayna hargeysa wallaahi way ku faraxsanaayeen wallaahi way ku qoslayeen wallaahi way ku raaxaysanayeen suldaanka iyo ugaasyada waxaad sheegaysaa wallaahi waa anigaa dhaartay way ku raaxaysanayeen way ku raaxaysanayeen nin weyn baana wax og maanta markay iyagu naftoodii u baqeen ayay soo yaaceen waxaan hubaa askarta maanta la laayay hadday ku dhici lahayd jabhadda gacanlibaax wax ka dhiman lahaayeen oo kuwa waxbaana ka dhiman lahayn may soo kaceen manay soo hadleen shirna may qabteen war waan aqaanaa sida ilaahay loo bartaabaan kuwana waa aqaanaa ka digtoonaada ballanteennu waa maxay soo qora halgan ballanteennu waa maxay gacanlibaax ballanteennu waa maxay gacanlibaax wax aynu ka dhagaysanayna cadde gude iyo ciro iyo fays cawraa ma jirto waddada ay wax ku doonayaan waa waddada ay gunnimadeenugu qaadsiyeen waxalle waxaynu ka dhagaysanayno salaadiinta maryo aloolka ee inamadoodii qaban karila waxaynu ka dhagaysanaynaa ma jirto hal cid uun baynu wax ka dhagaysanaynaa ragga buurta ku jira ayuun baynu wax ka dhagaysanaynaa kuwaasaa inoo gudiya kuwaasaa inoo xusbiyaa taariikhda aynu doonaynen wanaagsana kuwaas aynu ka helayna waanaynu ilaahayna waa ina ballaadhiyay gobol walba waa joognaa innagu meel iyo koono kuma xidhnin wallaahi haddii toban ilan oo garxajisi maanta dhintaan wallaahi baan ku dhaartee
شنت قبل بوي قبل عميسة إسكو ساعات بي قبل عميسة عر طبان ما بنتا عبد الله والله إسكو ساعات بي قبل عميسة وقسل يا هرقيسة بدح تويد الدولية كده والله قبل عميسة إذن within few minutes هدوبو قبائنو عيدا ليهي انت حبر أول باكو هريسة هداد سوق قبتين الكاهنات عيدا الله دي سليمان قالو انت حبر شعراكو هريسة نولي بنكي سوم قنية نولي بنكي سوم قنية نولي بخير عيدا بو يالي يتين كوليهي سين أول باهين نننن أمد ودينك قبيل لك قبيل أمد ودينك بول بحان تنحق بيكو تاقين أو وياشي واحن بلينا يا قول با قاعدين بان لي قاعد مناك يا رب عن طوام ملاها أفكرا كوها الله واروحا ندليها قول با تاقين تيني قول درما تاقين أنا وانا قوشا وانا تاقيني ما انتا نوخر لي هدانو واحد دوري تري واحد دبر دوري من تشيقاني ويا عدو تشيقاني ويا عدو شيغان و عدو شيغان و عدو و نم و لو بك هلك توكتو كلو جوغو او غو شيغان و عدو عدو ان ايغا اهين ملهيد سومالي عدو كوما هو ير عدو كو اهين دارود بر عدو كو اهين بانتا عدو كو اهين بدا عدو كو اواد غرانيس ين داد نورات او غلين ين داد شقيسات او غلين ين داد وحنا قوت او غلين مغاغا اي انديغي الهي كو سيي كخون كرامادادا كخون عقدادا كا قبا نبرك اي بوقت اه و كو سلمان قال يينا بيحنا وكنسل وي وكنسل وعد ووصلت كهرانا وي يشدي على قري وي وصلت حرانا أولي بكنسل وكفي دي سومال لانوي بس عاونا تقتي انت كان لوي كان غاقس نو اللي باهر كيسو حكومانية إذي كوحان دي كدوني ياهم لبشي واركول بچوغو هانتدا يدقالا نو اللي باوحا دي سبيح ليب وده چوغو يلو قعلي بح أضمان دي سلامي.